conversation 1 ayaa ugu horeeyo wada sheekaysiga koowaad. Wuxuu leeyahay ee ayaa ugu horeeyo su'aal weydiiyey qofkii kale, wuxuu dhahay I have an interesting history, waxaan kugu hayaa sheeko xiiso leh. I have an interesting history, waxaan kugu hayaa sheeko xiiso leh. So be close to me, ii soo dhowow. Be close to me maxaa weeye? Ii soo dhowow. Sheeko xiiso leh qatara ayaan kugu hayaa. So be close to me, ii soo dhowow. Okay, wuxuu leeyahay marka what is it, maxay tahay? Tell me it quickly, iigu sheeg si dhaqsiya. What is it, maxay tahay? Tell me it quickly, maxaa weeye? Si dhaqsiya iigu sheeg maxay tahay. Quickly marka waa dhaqsi. Wuxuu leeyahay marka I dreamt last night, waxaan riyooday xale. I dreamt, waxaan riyooday last night xale. Erga dream waa riyo. I dreamt last night. Waxaa la marka what did you dream, maxaa ku riyootay marka? What did you dream, maxaa ku riyootay? Wuxuu ku jiraa marka I dreamt, waxaan ku riyooday that we were going to abroad. That we are going to abroad, anaga waa u socona dibadda. Macnaha going to waa u socosho, abroadna waa dibadda. Marka anagoo dibadda u socona ayaan ku riyooday, ayuu leeyahay. Okay, wuxuu leeyahay marka which country, macnaha buufisahay aad malaha sida meesha ka muuqato. Which country were we going to, waddankee u socona marka? Which country, waddankee were we going to, aan u soconay. Wuxuu leeyahay marka we were going to America, waxaan u soconay America, aan u soconay leeyahay America. We were going to America. Okay, wuxuu leeyahay marka you made me happy, waa iga farxisay. You made me happy, Allah make you happy, Allah kaa farxiya. Macnaha waa iga farxisa uu leeyahay, Allah kaa farxiya. Macnaha hadalka ninkan uu sheegaya ay ula dhac macna. Marka waa kaasaa qaybtii koowaad, conversation 1. Conversation 2, wada sheekaysiga labaad. Wuxuu leeyahay can you speak English, English ma ku hadli kartaa? Markaa rabto inaad aad qof English ma ku hadli kartaa, maxaa leedahay can you speak English, English ma ku hadli kartaa? Wuxuu ku jawaabay marka yes I can, ha waa ku hadli karaa. Yes I can maxaa waaye? Ha waa ku hadli karaa, yes I can. Okay, waxaa leh how can you speak English, sidee English ku hadli kartaa? How, sidee? Markaa rabto Ingiriiska sidee uga hadli kartaa inaad aad, waxaa leedahay how can you speak English, Ingiriiska sidee uga hadli kartaa? Wuxuu leeyahay marka I can speak English well, Ingiriiska waxaa uga hadli karaa si wanaagsan. I can speak English, Ingiriiska waxaa uga hadli karaa well, si wanaagsan uga hadli karaa. I can speak English well. Okay, waxaa leh how many languages, imisa luqadood? How many languages maxaa waaye? Meeqa luqad ama imisa luqad ayaa can you speak aa ku hadli kartaa? How many languages can you speak? I can speak, waxaan ku hadli karaa two languages oo dhan, laba luqadood. I can speak two languages. What are they? Ale, maxay kala yihiin? What are they? Maxay kala yihiin? They are, waxay kala yihiin English and Somali. Ingiriiska iyo Soomaaliga ayaan ku hadli karaa, wuliya labadaas ayaan ka cadaga. Okay, conversation 3, wada sheekaysiga saddexaad. Wuxuu leeyahay where are you going to, adigu halkee baa u socotaa? Where are you going to, halkee baa u socotaa? Where are you going to? I'm going to school, waxaan u socdaa, hule school marka. I'm going to school, waxaan u socdaa school. Okay, waxaa leh where did you come from, halkee baa ka imaadana? Where did you come from, intee baa ka imaad, halkee baa ka imaad? Wuxuu ku jiraa marka I came from my house, waxaan ka imiday gurigeyga. I came from, waxaan ka imiday my house, gurigeyga. Okay, where does your house locate, gurigaaga halkee baa ku yaala marka? Where does your house, marka aad inaad dhahdo gurigaaga intuu ku yaala ama halka ku yaala, sidaan dhahdo where does your house locate, gurigaaga intuu ku yaala marka waa locate, waa ku caalid. Wuxuu ku jiraa marka it locates, wuxuu ku yaalaa near the school, iskuulka agtiisa, iskuulku ku dhow yahay. Okay, where does your school locate, iskuulkaagana halkuu ku yaala? Where does your school locate? Okay, wuxuu leeyahay marka may school locates near the school, asagana sidoo kale may school locates near the house, aan karaba meeshaan soo yaa house waa macnaha. May school locates near the house, macnaha guriga meel u dhow, house aa lagu bedelaa halkan marka near the house. Okay, waxaa leena marka what will you be, maxaad doonaysaa? Waa conversation 4, wada sheekaysiga afaraad. Waxaa leeyahay what will you be, maxaad doonay to be, what will you be inaad noqoto when you grow up, markaa weynaatid ama markaa kortid macnaha. What will you be when you grow up, muxuu leey marka I shall be a doctor, waxaan noqonayaa doctor. I shall be a doctor. Why did you choose, sababtee baa ku doorataa le to be a doctor, inaad dhaqtar noqoto sababtee ku doorato, noo sheeg. Wuxuu leeyahay marka because, maxaa yeele I want, waxaan doonayaa to cure, inaan daaweeyo. Because maxaa yeele I want, waxaan doonayaa to cure, inaan daaweeyo sick people, dadka jiraan ama xanuunsan. And you, adiguna maxaa doonaya inaad noqoto? Wuxuu leeyahay marka I shall be a doctor, a soldier macnaha, anigu asgari ayaa noqonaya. I shall be a soldier, anigu waxaan noqonayaa asgari. Okay, waxaa la marka adigana if Allah will soo ku dira macnaha, if Allah says insha Allah, haddii Allah yidhaahdo anigu waxaan noqonayaa askiriyaale.
Okay, why did you choose sababtee baa ku dooratay marka why did you choose sababtee ku dooratay to be a soldier inaa askari noqoto maxaa u dooratay wuxuu leeyahay because maxaa yeelay because maxaa yeelay I want waxaan doonayaa to defend inaan difaaco my country waddankayga aan ka difaaco from the enemy cadowga inaan waddankayga aan cadowga ka difaacda ayaan doonayaa wuxuu marka sidaa darteed inaa askari noqdo ayaan doonayaa aniga Okay, conversation 5 wada sheekaysiga shanaad wuxuu ka hadlayaa asagana waa conversation waa wada sheekaysiga shanaad dear friendly waxaa la saaxiibka qaaliga ah how is your situation waa sidee xaaladaada how is your situation waa sidee xaaladaada dear friendly how is your situation waa sidee xaaladaada wuxuu dhahay my situation is okay xaaladaydu okay way fiican tahay macna okay waxaa la can you tell me ma ii sheegi kartaa 6 faith of islam lixda iimaan ma ii sheegi kartaa macna yes of course ha maan ku sheegi karaa wleey please tell me fadlan ii sheeg alla marka please tell me maxaa waay fadlan ii sheeg waxaa hore marka you must believe in allah marka ugu horeyso waa inaa alla rumayso you must believe in allah maxaa waay ugu horeyn waa inaa alla rumayso you must believe his angelis waa inaa rumaysid macnaha malaa'igtiisa angelis waa malaa'igta you must believe fadlan waa inaa rumaysa his kutubis kutubtiisa his kutubis kutubtiisa You must believe wa ina rumaysa his messengers mahawaya messengers wa rusushiisa wa antu mina billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusuli samayno ana wa ina rumaysa rusushiisa You must believe wa ina rumaysa the doomsday maalinta qiyaamo ana yawmul qiyaamo and you must believe wa ina rumaysa the goodness and badness from Allah maana humaanta iyo samaha wax walba inay Allah wuxuu qadaray